ee maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaanteenna waa wada naqaanaa waxaan aada iyo aada uga mahad celina golaha wasiirada ay noo xil saareen ay go-aan ka soo saareen oo goobaha ee cadowga laga xoreeyay khawaarijta oo kale ereygaasaan rabaa inaan wax yar aan faahfaahiin ka bixiyo golaha wasiiradda adiga maalmo bil ka hor ay wareegta soo saareen ay leeyihiin maxkamada ciidamada qalabka sida waxay qaabilsan tahay kiisaska ka dhaco meelaha khawaarijta laga saaray sida isbaarooyinka iyo xadgudubyada aan rabay inaan wax ka dhaho xilsaaristaankaas ama kiisaskaas qaaditaankooda oo maxkamadda ciidamada lagu wareejiyay ma ahan mid maxkamadda toos ay la wareegtayo oo maxkamadaha rayidka aanan meesha aan tagi karin kaliya muhiimadda waxay tahay in inta ay olaadowladda dhexe maxkamad ay ugu sameyneyso ama maamul loo sameynayo kiisaskaas inay maxkamadda ciidamada qalabkiisida ay u xil saaran tahay qaaditaankooda iyo soo gudbintooda iyo maxkamadgeentooda iyo xukunkoodaba xadgudubyada sida isbaarooyinka oo kale iyo dilalka meesha ka dhaco iyo kufsiga oo kale in maxkamadda ciidamada qalabkiisida ay u xil saaran tahay taas faahfaahiinay iga tahay ee ta labaad waxaan rabaa haddaan nahay garsooryaal waxa waaye qofka ilaahay subxaanah watacaala ayaa abuurtay cadaaladna ilaahay agtiisay jirtaa qaacido waxay jirtaa la dhaho rida nnaasi ghaayatun laa tudrak bani aadanka wax walba hadaad u sameyso ama wax walba hadaad u qabato ma raaligelin kartid muhiimadda garsooraha laga rabaa waxaa ah in ilaahay subxaanah wa tacaala keliya uu raaligeliyo

waxaa aada u habboon maadaama dowladda dhexe ay samaysay garsooryaal guddoomiyaal iyo saldhigyo ay jiraan meelaas in loo dacwado garsoorahana keliya muhiimadiisu waxay tahay in ilaahay subxaana watacaala kiisaska asaga uu qaadayo ilaahay uu ku raaligeliyo uusan bini-aadan ku raaligelinin qofka insaanka wax walba hadaad u sameyso ama dhaqan kasta aada kula dhaqanto ama aad xata haddii cadaalad daro aad u samayso beri dambe hadduu arko وحوي تي طول مدة ربعين أو مرك مهمة ده أو نفران عدنا قرصوريال إن إله سبحانه وتعالى أمدان أو مدان كسر بابا أو كجرتي إله أن وعب سنا إلهي إن إله أن وح إله اللي وجوده وذن عدالة وفي عن مرك هذا أمها سنتين وبالله توفيق سلام عليكم ورحمة الله وبركاته